السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسودة وذا سحبت مستر كلاس ما توحى شرح لنا فيلم عجيب ألوهم وعاو أندر جرام وشغاله وحي دي سايان وده ترين كأي مقالة ده لكن سيكيس أي وحي قدره ما يان وح أركيس أي ليابان دي بحي قو أنسنا يان إني أقادان وح سو أرايا وحي سو آذا يان قدها وحي درين سيين إنو ماشان وح كجرو لكن سيفوض كما أركا يان وأي رادنا يان وقدم بيان وحي أركا يان وكون وين أو ماشا تالو حي إما ذنك شغاله مدحظة وأهاي wuxuu rabaa inuu kala ogaado shaqada sida u socoto wuxuu la yaaban yahay waxa soo uraaya kadib waxa uu arkayaa ukuntii madaxdu u ahay waxa uu sheegayaa inay soo qaadan ukuntii kamid ah shaqaalaha oo lagu magacaabo doon wali waxa uu ku taagan yahay go'aankiisa waxa uu rabaa inuu ogaado waxa meesha joogo ugu dambeyn waxa ka damaanay nalka iftiinkiisa kadib wuxuu rabaa nalka inuu shido uu dareemayaa gadaashiisa inuu wax taagan yahay si tartiib ayuu u fiirinayaa is ayaa waxa maqlaayo ninka shaqaalaha madaxdu u ahay iyo shaqaalihii kale doon ayaa u sheegaya inuu soo arkay wax la yaab leh dhammaan waxa ka muuqata cabsi waxay isku diyaarinayaan inay iska difaacaan wax soo socdo kadis ay waxaa ku imaanaya ministerka wuxuu qabanaya mid ka mid ah shaqaalaha waa uu tuuraya ninka shaqaalaha madaxdu ah wuxuu ku amarayaa shaqaalaha oo dhan inay goobta ka cararaan kii ministerka waxa uu leeyahay uga badan mid mid ayuu u kala tuurayaa dhammaantooda doon waxa uu rabaa inuu badbaadiyo saaxiibkiisa laakiin si kadis ayaa lagu qabanayaa kadib gudaha ayaa lagu tuurayaa doona uu khiilinayaa mana badbaadin kara saaxiibkiisa meesha ayaa dumayso doon waa uu soo cararayaa nisiib wanaag waa uu ka soo badbaadayaa kadib markuu banaanka imaado ayuu gadaal u fiirinayaa wuxuu soo xasuusanayaa saaxiibkiisa wuxuu dareemayaa inuu dhintay waa uu ka xun yahay meeshaan waxaa ku arkaynaa cunug yar oo lagu magacaabo jek waxa uu la cayaarayaa aabihiisa jing waxa uu la yaabayaa markuu arko shimbiro badan oo korkiisa socdo jek waxa uu imaanaya aabihiisa waxa uu sheegayaa inuu dhinacan qof ka soo socdo jing waxa uu qaadayaa wiilkiisa waa uu la cararayaa kadib meesha waxaa ka soo baxaya gaari weyn waxaa wata kuwa ka mid ah shaqaalihii waxay wataan ukuntii gaarigii waxa uu ku istaagayaa masmaar kadib waa uu gadoomayaa jing iyo jeeg waxay arkayaan kartoomo meesha yaallo way u tagayaan markay furaan waxay arkayaan ukuntii oo meesha ku jirto waa uu la yaabayaa waxa ay tahay wuxuu dareemayaa inuu lacag ka heli doono kadib waa uu soo qaadayaa isagoo faraxsan wuxuu aaminsan yahay haddii uu gado inuu lacag badan ka heli doono jeeg waa uu la yaaban yahay waxa uu fiirinayaa ukuntii kadib dhegta ayuu saarayaa unaxaya waxa uu dareemayaa inay gudaha wax ka dhaqdhaqaaqayaan waxa uu imaaday gurigiisa kadib waxa uu arkayaa gaari guduudan oo banaanka yaal islamarkii qosolkiisa ayaa isku bedelaya xanaaq kadib waxa uu iska bixinayaa faraantigii guurka gurigii markuu soo galo meesha waxaa taagan gabar lagu magacaabo lena waa xaaskiisa hore jeeg hooyadiisa kuma faraxsana canugeeda inuu meeshan waqti ku qaato ama inuu la noolaado aabihiisa waxaa soo galay ninkaada guursan rabo wuxuu hadiyad u keenay jek kuwa uu ku farxayaa waxa uu qaadanayaa hadiyadda kinjing waxa uu iska dhigayaa qof wax cabaayo isagoo ka xun lina waxay jing u sheegaysaa inuu yahay qof fakiir ah oo waxba aan haysanin inuusan u qalmin inuu aabo u noqdo wiilkeeda waxay kale u sheegaysaa inay canugeeda ka wadaneyso si uu helo mustaqbal wanaagsan sidoo kale ninkii ayaa wuxuu ku dhahayaa waxaan geenayaa iskuul private oo aada u wanaagsan si wax u barto dheeb inuu noqdo sida aabihiis oo kale oo ku nool noloshaan xun jing ayaa waxa uu ku dhufanayaa fiir lina waxay rabtaa inay celiso laakiin way isdagaalayaan midba mid kale ayuu lugta ka qaniinayaa lina waxay gacanta ka qabsanaysaa wiilkeeda waa ay wadanaysaa ninkiina ayada ayuu raacayaa jing waxaa la jooga aabihiisa wuxuu isku dayayaa wiilkiisa inuu wejiga ka daaweeyo eey waxbuu urinayaa wuxuu dareemayaa inuu wax qaldan yahay ukuntii gaariga saarneed ayaa dhaqdhaqaaqayso waxay bilaabaysaa si tartiib ah inay u dilaacdo jing iyo aabihiisa waxay dareemayaan inuu wax qaldan yahay way soo baxayaan waxay raadinayaan waxa ka dhacayo bannaanka jing aabihiisa ayaa wuxuu arkayaa gaari oo dhaqdhaqaaqayo markuu u soo dhowaado wuxuu arkayaa gaariga hoostiisa oo yaallo dhacaan wuxuu arkayaa gaariga oo wax ka dhaqdhaqaaqayo waa uu naxayaa kadib waxa uu soo aadayaa wiilkiisa wuxuu soo arkay ayuu u sheegayaa wiilkiisa waa issoo raacayaan si tartiib ayay u socdaan ayagoo naxsan waxay goobta ka waynayaan gaarigii waxay arkayaan gaarigii kor loo qaaday waxa ahaayeen waa bahal kadib dhulka ayuu ku soo daynayaa waxeer kadib waxa uu soo weerarayaa jing iyo aabihiisa waxay ku ordayaan guriga waxeer kadib waxay maqlayaan baawar guuxiisa markuu soo fiiriyo waxa uu arkayaa inay imaadeen leena iyo cunugiisa kadib waa uu ka naxayaa jeeg ayaa dhankiisa soo aadayo isagoo soo ordaayo jing si deg deg ayuu ilbaabka ku furayaa waxa uu soo aadayaa dhanka cunugiisa isagoo celinayo uu ka soo daahay inuu celiyo bahalkii waxa uu qaadanayaa canugii isku dayaya inay bursadaan lina waxay gacanta ka qabanaysaa canugeeda iyadoo ka soo jiidayso sidoo kale ministerkane cunugga ayuu jiidayaa waxaa imaanaya jing isagoo wato mindi wuxuu kala goonayaa ministerkii sidaas ayay cunugiisa ku badbaadinayaa isla markii lina ayaa waxay ku shubaysaa benziin kadib waa ay guwaysaa gaarigii iyo ministerka ayaa isla guwanayo jing waxa uu ka xun yahay gaarigiisa iyo alaabtii uu ku shaqaysanayay oo ka gubanayso aabihii waxa uu la yaaban yahay sida waxaan ay ku dhaceen
لكن جيك ايا او شيغايو اني تهي وكنتي اي سو قاتين وحا ايمانا اي نينكي وحو اركايا اني حالات دقن تهي مركاس ايو وحو ويدينايا صوبتا اي او صوب عدي يو اني كاقستي شير او كجري غناع سيجيسنا وصولا اي او كنتي وحير كدب وحي دريمايا قولي قدان انو داخ داخاقايا للكن اني ددمايا جين ايا داخد فيرنايا وحا او اركايا منستر كو بناك تاغن وحا او دريمايا عبسي دب اي او صولا بنايا قولي وحا او بلاويا انو دل دلاعو قفل بوح او دراما يا عبسي سو دادين اسألاب تقوريغا مستريغا يا وحو سو جبينا يا داخدا لينا ساحب كيدا يا ارد فرايا كدي بوح او سو آده يا بنانكا كوي اسيق واردينا ينو يسو راعايا منسترك ايا قدال سو جيسان اي واو اركايا واو كو قيلنا يا وحا او خوانا يا لينا ساحب كيدا كور ايو او خادا يا كدي بوا او تورا يا بوح او سو جيسان يا جين لينا اي عنو قودا مركا يسكو دايان انا اردان جاك ايو كسو جيدا يا هويديسا كور ايو او سو خادا يا وحا او فيرنا يا وجيجيسا كدب واو صوادنايا جين إلينا وحي برسنايا منستركي أيغو رب إني كسو عليان عنو قودا المر أي سيكريس أو حي كوانايا منستركي جين واو أوينايا سيدو كان لينا واي أوينسا جين وحاو قبصانايا للك إساو كده حرادنا يويلكيسا وحاو إسكرا دعنا إنا عنو قيسا دبلو هيل دونين جين وحاو دراميا مرغو وحاو إيمانايا حاسكي سهري وحاو إسكو ديايا إنو خانعيو وايكو قيلنسا وايكو ايدينسا إنو وحول بإسا كدن بيه waxaa imaaday nin professor ah oo ku takhasusay cilmiga biology-ga waxa la socda ardaydiisa wuxuu soo raacay ministerka markay arkaan jink waxay u sheegayaan inay soo raaceen ministerkii waxay u sheegayaan in ministerka cunugiisa ay ka dileen siyaas darteed inuu inta ku imaaday oo cunugoodu watay wuxuu ku dhahayaa cunugiina waa uu nool yahay laakiin way adag tahay in la soo badbaadiyo jeeg waxa ministerka keenay meeshii qashinka oo dhulka hoostiisa ahayd waana meesha uu isaga degan yahay jeeg waxa uu maqlayaa shanqar kadib waa uu soo istaagaya si tartiib ayuu u fiirinaya kadib waxa soo baxayo ministerki waxa uu iimaanaya anugi laakiin jaak waa uu cabsanaya waa uu ordaya booskiisa ayuu fadhiisanaya ministerka waxa uu iska furaya wajiga waxa uu soo bixinaya carabkiisa kadib wajiga ayuu kaleefaya jaak laakiin jaak cabsida ayaa ku sii zaideeso kadib ministerka waxa uu bilaabaya inuu ku kheyliyo jaak ministerka waxa uu maqlaya music geesaha ayuu fiirinaya waxa uu la yaaban yahay meesha ay ka yeereeso ugu dambeyn waxa uu ogaanayaa music inuu ka yiraayo gudaha calooshiisa kadib waxa uu dareemayaa xanuun waxa uu bilaabayaa inuu kheyliyo waxa uu galayaa qashinka gadaashiisa jaak si tartiib ah ayuu ku soo aadayaa dhanka ministerka waxa uu arkayaa ministerkii oo kheylinayo waxa haya xanuun jaak ayaa wuxuu dhahayaa aniga ku caawinayo laakiin waxaan rabaa inaa gurigeyga ii celisid waxa uu qabanayaa xariga kadib waa uu jiidayaa waxa calooshiisa ku jiro nasiib wanaag wuxuu awood u yeelanayaa inu ka soo bixiyo wax calooshiisa ku jiray ministerka xanuunka ayaa deynayo kadib waa uu soo kacaya jaagna gadaal ayuu u baxayaa kadib ministerka waxa uu kor u qaadayaa jaag wuxuuna ugu mahadcelinayaa inuu badbaadiyo noloshiisa si tartiib ah ayuu dhulka dhigayaa kadib ministerka waa uu seexanayaa waxa uu dareemayaa farxad waxa isfahmay ministerkii iyo cunugii yaraa jaag waxa uu bilaabayaa inuu la cayaalo ministerka wuxuu iska dhigayaa qof xabad ku ridaayo ministerkana waa uu qoslayaa isagoo la cayaarayo jaak don waxa uu isku diyaarinayaa inuu dilo ministerka si uu u argudo saaxiibkiisa si kadis ah waxa ku imaanayo don saaxiibkiisa wuxuu afka ka qabanayaa jaak kadib waxa uu sheegayaa inuu isaga badbaadinayo meeshaana ka saarayo kadib waxa uu soo wadayaa cunugii wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto intuu jiifo ministerka laakiin ministerka ayaa ku soo kacay wuuna arkayaa kadib waa uu soo ordayaa wuxuu gacanta ka hayaa jaak waxa ka fakanaya jaak waxa uu ku dhacayaa biyaha ninkii wuxuu arkayaa ministerkii kadib wuxuu go'aan ku qaadanayaa inuu wiilka ka tago oo naftiisa badbaadiyo ministerkii wuxuu soo aadayaa dhanka jaak waa uu badbaadinayaa biyaha ayuu ka soo saarayaa waxa uu fiirinayaa inuu cunugu nool yahay markuu arko inuu dhaqaaqaynin waxa uu dareemayaa murugo jaak waalidiintiisa iyo professorkii waxay soo socdaan si ay u badbaadiyaan isaga jaak hooyadiisa waxay soo koraysaa gaariga waxay arkaysaa kaniini kadib waxay arkaysaa farantiga isku gurisdeen iyada ninkeeda hore jink sidoo kale gaariga waxaa saaran warqad baaris lagu sameeyay jink waxay cadeynaysaa inuu qabo cudur waqti badan way ka xumaanaysaa kadib waa ay oynaysaa waxay weydiinaysaa sababta uu u qariyay arintan wuxuu ku dhahayaa muhiim ahayn inaad ogaatid sababtoo ah mar walba waxaan ka fikirayay mustaqbalka wiilkayga diyaa ogaatidna waaba kuma soo kordhinayso gaariga waxaa soo galayo aabihiisa kadib waa ay soo baxayaan waxay soo aadayaan waddadii dhismaha ka socotay waa meesha uu joogo ministerka markay soo galaan gudkii waxay arkayaan dad badan oo meesha jooga waxaa kaloo jooga meesha doon oo u yimaaday inuu u argudo saaxiibkiisa
حيث هذا يعني جدها جورا هذين أيوة عنوجا إيو منسترك إنك بروفيسر كأها وح أودا قلب كاسول جورا هذين كرو منسترك وقدم بينهم حيث جارا يعني قابتي وحي أركيان عنوجي أو جيفو إيو منسترك أو كركي ستاعن تشين إسلامك وح إسكودية إنه هذا عنوجيسا لكن والي علينا يا وحال رها يا وحن إسكودية إن نسوحينه منسترك وحي استعمالا يعني عربت ويكتورا يعني لكن waa iska badbaadinaya u fahmo ministerka in la imaaday waa uu qeylinaya mid kale ayaa lagu dhufanaya waxa ku dhuftey jing waa uu qeylinaya kadib waa uu soo xaya ninka professorka ayaa uu iimaanayo waxa uu ka qaadaya dhig sikiis ayaa wuxuu ku dareemaya inuu garabkiisa gaaray dhacaan markuu soo jeestana waxa soo kacaya ministerka waalidintu waxay la joogana canugooda laakiin waa uu suuxsan yahay waxay iimaanay doon iyo kuwii ka shaqeynay dhismaha waxay wataan waramo waxay rabaan inay dilaan laakiin ministerka ayaa wuxuu adeegsanaya gacmihiisa mid mid ayuu u tuuraya markaas kadib waxay u isticmaalayaan waramo oo ku xiran xarig kadib doon waxa uu soo aadaya saaxiibkiisa wuxuu haya dhalo ku jirto aashito waxa uu ku tuuraya monasterka waxa uu geysanaya dhaawac kadib waxa uu qaadanaya waran kale hadana waa uu ku dhufanaya jeeg ayaa waxa indhiis u furay si tartiib ah waxa uu arkaya saaxiibkiisa oo la dilayo waa uu ka xumaanaya waa uu kheyrinaya wuxuu dadka ka codsanaya inay dhaafaan saaxiibkiisa wuxuu sheegaya inuu yahay qof wanaagsan monasterka waxa uu maqlaya jeeg codkiisa waa uu ku farxayaa waxa uu dareemayaa inuu wiilka ka xun yahay waxa isaga loo geysanayo waxa uu ka qaadaya dhiirigelin dhammaan dadkii mid mid ayuu u tuurayaa mid ka mid a ayaa waxa uu isticmaalayaa bambo waa uu ku tuuraya oo uu iska badbaadinayaa meesha ayaa qarxayso waxaa soo dhacayo jack laakiin waxaa badbaadinayo ministerka jing ayaa wuxuu ogaanayaa inay iyaka qaldan yihiin uu ministerka rabin inuu canugiisa dilo ama dhib inuu iyaka u geysto ministerka dhulka ayuu ku dhacayaa waa uu dhaawacan yahay waxa uu dareemayaa xanuun sidoo kale jack waxa uu dareemayaa murugo weli doon iyo asxaabtiisa waxay rabaan inay dhammaystiraan waxay u isticmaalayaan waramo caloosha ayay ka gelinayaan jack weli sidii ayuu u qeylinayaa waa uu ka xun yahay in sidaas loo galo ministerka ministerka waxa uu fiirinayaa jack gacanta ayuu u soo taagayaa laakiin doon ayaa wuxuu ku dirayaa waran kale kadib tabarta ayuu beelayaa waa uu dhacayaa wuxuu calooshiis ka soo daadanayaa qashinkii uu cuni jiray doon waxa uu arkayaa wuxuusan filanaynin waxaa imaaday saaxiibkiisa kadib waxa uu sheegayaa inuu ministerka weligiis wax dhib u geysanin waxa dhibka geysanay ahaayeen kuwii shiineeska doon waa uu murugeynayaa wuxuu dareemayaa inuu khalad ka galay ministerka ugu dambeyn waxaan arkaynaa jing waxa uu imaaday wiilkiisa waa uu faraxsan yahay kor ayuu u qaadayaa sidoo kale waxa uu imaatay lina waxayna ka codsanaysaa inuu iska cafiyo uu mar labaad guursado waa uu ku farxayaa waana uu ka ogolaanayaa jack waxa uu ku faraxsan yahay hooyadiis iyo aabbihiisa inay isku soo laabtaan.